وصحني مثل أداء taariikhduna ay ku beegan tahay 3 bisha Janaayo sanada 2023 ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media. horjoogaha kooxda damul jadiid Xasan Garguurte oo afka furtay hiliyo iyo calaacal kale fara badan la soo horfariistay barta lagu faafiyo wararka madaxtooyada qaranka. Xasan Garguurte markii uu banaanka joogay 5 sano ee la soo dhaafay waxa uu ka shaqeynaya colaad horin iyo qabyaalad qaaban oo xitaa uu gaaray meeshii ugu hooseysay ilaa uu ciidamadii qalabka sidaah uu qaabeelaysan u dhaxgalay oo idaacadaha la soo horfariistay Farxaano iyo Odawaayo wiilasheediyo kasoo baxa dawladda ee qabiilkiina soo raaca ayuu si cad u dhihi jiray ilaa uu ka qayb galay in ciidamo beeleedyo hubaysan ay ka keenaan Hirshabeelle iyo kuwa kale oo ka tirsanaa ciidamada qaranka inay magaalada soo galaan oo godad ka dhex qotaan xaafadaha shacabka ay degan yihiin taasoo markii dambe madaxweyne Farmaajo go'aansaday inuusan kula dagaalamin magaalada ciidamada Mooryaanta ah ee Xasan Garguurte kadib 4 mar oo uu ku jabiyay duulaane ay ka soo kala qaadeen aaga airportka aaga daljirka Daason aaga Tarabuunka aaga Mirinaayada dagaaladii taariikhda gale ee lagu xasuusto orahdii caan baxday ahayd arey yahuud ma tihiin albaabka naga fura inkastoo dagaalo qabyaaladaysan iyo isbahaysiyo ku dhisnaa qabyaalad la dhex keenay doorashooyinkii dalka ka dhacay ilaa isbahaysiga maanta Djibouti ay ku soo gaareen Muuse Biixi Xasan Garguurte iyo weliba keligii taliya Geele marnaba Xasan Garguurte kama tagin ololihiisa qabyaaladaysan markii uu madaxweynaha noqday ciidamada qalabka sida ayuu qabiil u kala saaray oo kuwa beeshiisa iyo kuwa abtanimadu u wato ayuu damcay in uu hoosgeey qabaa'ilka degan Hirshabeelle kuwaasoo diiday inay aqbalaan sida ay dhawaan baarlamaanka dhexdiisa ka cadeeyeen xildhibaano reer Hirshabeelle ah oo aan ka tilmaami karna xildhibaan Macalimu kuwaasoo cadeeyay in dagaalka macawisleedu uu dhinac ka raran yahay waxayna sheegeen in wadada Muqdisho ee marta Balcad ilaa iyo Hiiraan ay u xiran tahay al-shabaab ciidamada uu rabay Xasan Garguurte inuu hubka ciidamada qalabka sida u dhaco waa kuwa ka soo cararay jiidda dagaalka cadale ee isbaarada dhigtay inta u dhaxaysa Kaaraan ilaa iyo Balcad ilaa iyo Muqdisho 52 isbaaro isku dardar ay leeyihiin maamulka Hirshabeelle madaxdeeda iyo Maleeshiyada badbaado qaran uu dhihi jiray kuwa Soomaalina aan xabad ku ridin kooxda argagixisada ah ee al-shabaab Xasan Garguurte dhawaan waxa uu ka sheegay xirada General Gordon in Biixi iyo General Odawa ay yihiin rag u gutay waajibaadkooda sida ay tahay kuwaasoo furinta la jooga ciidamada halkii ay noqon lahaayeen General Koronto iyo weliba Mooryaantii badbaado qaran oo afka ugu soo hartay qabyaalad jaban iyo maseer ay ka qaadeen aaminaada Xasan Sheekh Dhaxmarti General Biixi iyo General Odawa Xasan Garguurte oo la weydiiyay sababta ciidamadii badbaado qaran uu u siin waayo hogaaminta dagaalka ayuu ku sheegay in 2 bilood ka hor uu kula hadlay cadale waxaan ka ahayn qayilaad isbaaro la dhigto iyo hubka oo la gatamaahe uusan wax kale ku arkin markii uu ka qustayna uu garab ka helay General Biixi iyo General Odawa iyo weliba gudoomiye Jayte kuwaasoo isku furay dhankii Hiiraan ilaa iyo Aadan Yabaal hadaba dhageysto xusuusno in saddexdaasi mas'uul ay yihiin tiimkii madaxweyne Farmaajo ee nabadii nolol maadaama Xasan Garguurte uu dagaal iclaamiyay waxa uu kala cadaatay in ciidankii Farmaajo ciidan aan ahayn inaysan guulo ka keeni karin kooxda al-shabaab sida lagu ogaaday dagaalkii loogu xoreeyay Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho argagixisadii joogtay iyo madaxjawiskii Muqdisho xilligii Farmaajo iyo weliba qabashada Aadan Yabaal iyo qaybo kamid ah gobolka Hiiraan culeysyo fara badan oo ka soo food saaray gudaha iyo dibadda Xasan Garguurte waa mid ku qasabtay inuu codsado taageero iyo hiilo ummadda Soomaaliyeed balse qof kasta oo maqlay hadalka Xasan Sheekh shalay iyo maanta waxa uu leeyahay waa arrin wanaagsan balse waxa ka horeeya in Xasan Garguurte oo qoyskiisa qandaraasyada iyo ilaha dhaqaalaha uu gacanta u galiyo waa inuu ka joojiyaa in shaqaalaha dawladda ee qabyaalada loogu wada qaaday xilalkii iyo shaqadii ay hayeen ee la siiyay kuwa ku qabiila Xasan Garguurte in wax walba dawladii Farmaajo u sameysay dalka waa in sidooda loo wadaa waa inuu kala noqdaa ogolaashiyaha uu siiyay AU iyo ADMIS si ciidamada qalabka sida ay ula wareegaan badda dhulka iyo cirka gudiyadii dhaqaalaha ee 5 sano soo dhisnaa oo ku soo celiyay shaqadooda kana laabta caruurta uu meesha geystay in xalana shisheeyaha fargelinta ku haya nidaamka iyo weliba dawladnimada Soomaaliya uu talaabo ka qaado in maamul goboleedyada Hirshabeelle Galmudug Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uusan soo kala dhaweysan si gaar ahna loo beegsan lafta gareen in Xasan Garguurte raaligelin ka bixiyo wax alla iyo wixii xumaan iyo been abuur ah uu ka sheegay ciidamada Eritrea tababarka ugu maqnaa dilkii Ikraan Tahliil dilkii xildhibaanada Aamina iyo gurbaankii qabyaaladeed uu tumayo dhan kuwaasoo dhammaan beenoobay muddadii yareed oo xukunka hayay ugu dambeyntiina waa inuu ka haraa lugooyada uu dalka iyo dadka u maleegaya keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele khudbadii shalay oo ka jeediyay xirada General Gordon Xasan Garguurte ugu mahadceliyay madaxweyne Afwerki waxay ahayd mid loo baahnaa waxaase habooneed amaba ceeb ku ahayd inuusan ka raaligelin ciidamada duufaan iyo weliba dawladii hore dirtay ciidankan ayna ugu horeeyaan madaxweyne Farmaajo iyo weliba agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kuwaasoo marar badan uu been iyo dacaayad raqiis ah uu ka faafiyay ugu dambeyntii dadweyne oo catowga Xasan Garguurte iyo weliba fadeexada wajigawaxa imaashiyaha ciidamada qalabka sida muddo kooban waxa ay cadeen u tahay in fashilka soo socda iyo weliba mucaaradnimada soo ifbixi doonta inuusan xamili karin caafimaad ahaan iyo weliba qof ahaan markan haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka dawladda federaalka Soomaaliya
iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira si gaara khilaafkii la sheegay in Puntland ay kala noqotay shirkii ugu dambeeyay ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in faallooyin qaldan laga qoray shirkii ugu dambeeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, isagoona qiray in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani uusan saxiixin heshiiskii lagu gaaray shirkaasi. waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo shirkii ugu dambeeyay oo laga faafiyey faallooyin aan sax ahayn. shirkii dhowaan ee golaha wadatashiga qaran waxa uu ahaa mid muhiim ah, waxaana looga hadlayay 2 ajende ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. madaxweynaha ayaa sheegay in 2 ajende hore looga ballamay oo shirkii hore ee golaha wadatashiga qaran lagu go'aamiyey in shirkan dambe looga wada hadlo 2daasi qodob. xilligaasi waxaan ku ballannay in qolo kasta ay ka soo fikirto ayuu yiri madaxweynaha. madaxweynaha ayaa sheegay in wadahadal kadib shirkii ugu dambeeyay heshiis looga gaaray 2 qodob ee ajendaha u ahayd shirka, balse Puntland aysan saxiixin heshiiska. walaalahan reer Puntland waxay ka cudur daarteen heshiiskaas, waxayna dalbadeen waqti dheeri ah oo wadatashi ay ku soo golaan. waqtigii ay u baahnaayeen ayayna qaateen, waana ka rajaynaynaa in aragtidooda ay noo keenaan, ayuu hadalkiisa ku sii daray Xasan Sheekh Maxamuud. sidoo kale madaxweynaha ayaa caddeeyey in dowladda federaalka iyo 4 kale ee dowlad goboleed ay heshiiskani si buuxda iskula garteen oo ay wada saxiixeen. walaalahan reer Puntland waxaan ka rajaynaynaa in mar dhow aan aragtidooda helno si loogu saleeyo dastuurka la samayn doono, ayuu yiri madaxweynuhu. 2 qodob ee ajendaha u ahayd shirka Puntland ay ka cudur daaratay inay saxiixdo ayaa bayaankii ka soo baxay shirka waxaa lagu caddeeyey in lagu heshiiyey sidan. goluhu marka laga reebo Puntland waxa uu saxiixay heshiis siyaasadeedka hannaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hannaanka isku dhafka ah ee garsoorka. 2 astaynta awoodaha heerarka dowladda. goluhu marka laga reebo Puntland waxa uu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka astaynta awoodaha heerarka dowladda, kuwaasoo kala ah awoodaha u gaarka federaalka, kuwa u gaarka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa wadaaga. xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hor yimid in Somaliland gebi ahaanba isaga baxdo magaalada Laascaanood, xilli arrintan ay qayb ka tahay xiisada ka taagan gudaha magaalada Laascaanood oo haatan marba marka ka dambeeya ka sii daraysa, iyadoo halkaasi siyaasiyiin badan oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ay ku sii jiraan haatan si halkaasi ay kaalin uga qaataan xiisada ka taagan dejinteeda. xogayaha cadaaladda ee xisbiga wadani Yunis Axmed Yunis oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku taageersan yihiin difaacidda ciidda Somaliland, balse waxa uu cambaariyey sida booliisku uga jawaabay mudaharaadyada, isagoona sheegay in ka xisbi ahaan ayna xukuumadda kula socon arrintaasi. waxaynu kula socnaa oo ciidamada ku taageersannahay oo dowladdu ku taageersannahay difaaca Somaliland, laakiin Somaliland ciidamo aysan soo weerarin, dadka ayaan beel noo sheegin. Laascaanood waa Somaliland. xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa dooda dadweynaha reer Laascaanood ku soo aruuriyey inay xukuumadda Somaliland ka doonayaan inay uga jawaabto ciidda dilalka ka geysanaysa magaalada Laascaanood. gudoomiyaha aqalka sare ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dadka Soomaalida aysan waxba ka baran wixii taariikhda madow ee soo maray, isagoona xusay in 45 sano oo dagaal ah ay Soomaalida soo martay. Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa Somaliland iyo reer Laascaanood u diray baaq ka kooban 3 qodob oo kala ah: 1 waxaan Somaliland u soo jeedinayaa in dadka shacabka ee dibadbaxa sameynaya ee xabadaha lagu furayo inay tahay wax qalad ah, isla markaana la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. 2 dadweynaha reer Sool waxaan leeyahay muddo dheer ayaad nabad haysateen, waadna ku mahadsantihiin, laakiin mudaharaad wax burburinaya ma fiicna ee laga joogo. 3 waxaan ugu baaqayaa dhinacyada in la wada fariisto isla markaana laga wada hadlo dhibaatadan taagan iyo sida xal waara looga gaari karo. guud ahaan daawadayaal inta ayaan ku soo afmeeraya warka ka daawanaysan channelka Sirta Media, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.